shubahaadka tirada badan le ay soo aroorinayeen inta badan waa shubahaad ku salaysnaa madmadow in dadka laga geliyo diinta, gaar ahaan tawxiidka iyo risaaladu nebi maxamed waday, iyo inuu bacti jiro, waqti dambe laysa soo saarayo qiyaama inuu jiro, iyo qur-aankan inuu xagga alle ka yimi. Waxaasay dadka shubahaadka gelin jireen. Mar ay yidhaahdaan ilaahay muxuu malaa'ig usoo diri waayeeyo, mar ay yidhahdaan bal rasuulka suuqa idin la wareegaya, suuqa isba ku xoogsanaya, haddana nabiga idiin sheeganaya ayaga. Yani waxay rabaan inay yidhahdaan maa li hada rasuul yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq, way dhaha waxay rasuulkan cunada cunaya isba suuqa marmaraya. ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu wuxuuna radinaya. ilaa xadda beynta ay abuurteen ay yidhahdeen maa anzala allahu calaa basharin min shay, ilaahayba dadka wax kuma soo dejiya, maxaa malaa'ig loo keeni waaye, bay yidhahdeen. isagoo ilaahay radinaya waa kale, qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi muusa, nabi muuse kiisa way rumaysnaayeen iyagu, haddaa kii hore muuse siday arkeenay baa leelay subxaana wa tacaala, miyaan bini aadam ahayn cidda loo soo dhiibay. waxaa la subxaana wa tacaala ku tilmaamaya muuse baa inuu rasuul ahaa, nabi maxamedna inuu rasuul yahay oo lamid yahay. mar waxay lahaayeen annaba bini aadam kula mid abaarne maanu rasuulla noqono, ilaahayna waxa uu tilmaamaya allahu yaclam xaytu yajcalu risaalata, ilaahay isaga oga ciduu dooranaya uu rasuul ka dhigayo. waxay ahayd un dafiraad la rabo nabi maxamed la dafiray, dee nebi ibraahim iyo ismaaciil ba way rumaysnaayeen inay ambiyo hore ahaayeen. waxay laakiin rabeen inay kolba dacaayad oo afuraad, mar ay yidhahdo muxuu miskiinkaaga agoonkaa kasoo diraya, muu labadii odayo magaalooyinka waaweyn soo diro, lawlaa nuzila hada alquraan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, bay lahayd labada odayo waaweyne labada magaalaba mid kamida lasoo dira, maxaa adiga lagaa soo diraya. ilaahay ba wuxuu ku leeyay ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, mayaga ilaahay naxariistiisa qaybiya, markay odayaal u qaybinayaan iyo nooc kan, mayaga ilaahay naxariistiisa qaybiya baa ilahay ilahay subxaana wa tacaala, allahu aclam xaytu yajcalu risaalata, yani ilahay isaga oga cidda uu rasuul ka dhigayo iyo cidda ku haboon inay risaalo qaado. marar kale waxa ilahay qur-aanka inoogu tilmaamaya inay lahaayeen waa maxay rasuulkan suuqa jooga ee xoogsanaya caynkani, ma ilaahay ama rasuul soo diro, ama hadduu rasuulku xagga alle ka socdo boqoraduba ninka ay soo dirayaan cid u dirayaan xaashiyo dhan baa la raaya. yani madaxweynuhu markuu midiisa soo diraya wasiire waxoogaa askar iyo dad la socda iyo waxoogaa lacagay waxba lasoo raacaya, muu qof muuqda noqdaba inay yidhahdo uu rasuul lasoo diray uu yahay. waa ka ilaahay ku tilmaamaya inay yidhahdeen lawlaa unzila ilayhi malak fayakunu macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzu aw takunu lahu janna yaakulu minha waqaala aalimuuna in tatabicuuna ila rajulan masxuura, bay dhahay nin la sixro waa la nuun ayaa daba socotaan. laakiin waxaasoo dhan ilaahay baa radiyey subxaana wa tacaala. waxyaabaha ay ka horgeynaya waxaa kamid a inay dacaayad ku furaana inaan aakhira jirin, aida mitna wakuna turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuun aw aabauna alawaluun ama dalika rajcu baciid, meel kale ku tilmaamaya. waxaasoo dhanna ilaahay baa wada radiyey subxaana wa tacaala, oo u tilmaamay bactu bacda almowt, waxaa loogu talagalay dee dadku xumaheen ay dunida ka samaynayaan tirada badan leh iyo hadhow inay sidaa un lagu wada sinaado, qof waliba mar intuu dhinto un dee wa xukum isku wada mid ah, kii kunka dilay iyo kii aan waxba dilin geerid way wada haleelaysaa. idan maxaa dhanaba tilmaaminay siradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii dacwadu calanka ay noqotay ama kor loo qaaday oo ay ka baxday dadkii hoosoos loogu sheegayey iyo muwaajahadii ama ka hor imaatinkii ay kala hor yimaadeen nimanka quraysheed oo ku saabsanaa siyaabo kala gedisan, waynu soo tilmaamnay markaasi inuu ka mid ahaa jeesjees iyo kucayaayar ay ku cayaaraan beenin iyo qosol lagu qosolo, shubahaad lasoo aruuriyo iyo mugdi la geliyo oo laysku dayo in diinta dadka mugdi laga geliyo. waxyaabaha ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa markaa iyagoo isku dayayey inay u diidaan dadku inuu qur-aanka dhegaysto, waayo qur-aanka oo ilaahay hadalkiisa iyo subxaana wa tacaala cid garanaysa afkan uu kusoo dayay hadday dhegaysato waa shaka la-aana inuu raad weyn ku reebayo, waayo dee waa kitaabu hidaaya, waa kitaabkaa lagu talagalay subxaana wa tacaala inay dadkale ku hanuunaan. waxay arkeen markaa qur-aanku raadka badan uu kuleeyahay mujtamaca iyo sida uu raadaynayo, sidaa awgeed ayay waxay door bideen in ay isku dayaan inay dadka u diidaan inay dhegaystaan oo dadkooda wax magaratayga iyo meelahaan si o dhanta la ururiyo, haddii la arkaba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan akrinaya in lagu buuqo oo qaacid ay qaateen ah haddii uu isagu hadlo idina ka dhacaana hadla un bas cidi kalama qlimayso waxba la si kala tegaya waxba la dhegaysan maaya markaa.
وقال إلهي سبحانه وتعالى قرآن قلت المامي له وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون إلهي بوحو إلهي سبحانه وتعالى كوي قالوا بي بوحي لهذا قرآن كانت لكي سننا والغوا فيه كبوغا كوكا اليوم هذا يسيد عسيد هذا لعلكم تغلبون وحال لي أبائنا لعلكم تغلبون إنا كم قولي ستان أيه بلانطاي بل أهل السير كوحا بيسوريا رقب أرنيني انت يفص القبطان حيرا ما لها سنكي النبر بن حارك العشري انه وركو تركتين السوروريي وماشي نبي فرسطة عليه الصلاة والسلام يسرى وحكا الشيخ ويسنى الى ذا نشيخوين كرفي عن بنايا وبقر ذي بيرشية يوحو ذي شك حرفتو ذي ونبي تسوروريي ويو الى ذا رقية محمد كاية قيبا شك في عن وانا كإلهي كنت الباما يوي مفسرين تلت الماما ومن الناس ما يشتري له والحديث اللي يضل عن سبيل الله على كل حال حصل بوحي هايين nooc la isugu dayay in looga hor yimaado diinta oo loo diido oo ka ugu yari uu yahay in la buuqo oo la qayliyo oo loo diido dadku inay diinta dhegaystaan waxaa kaloo bilaabmay isaguna nooc cadaadis ah idihaad in lacadaadiyo oo haddii wararkan badane waxba ay tari waayaan ficlan in gacanta laysula tago cadaadiskani markaa inuu lababa ku dhaco nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ku dhaco dadkii kale ahaa markaasi muslimiinta dadkii soo islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu leenahay in badan isaga waa ka heebaysanayeen ama waa ka baqayeen ama qof sharaf loo agtooda mudnaan kale buu ahaan jiray haddana waxaa jiray un qaab laysugu dayayo in wax loo dhibo oo matalan qisadayna kasoo waramaynaa abi lahab ee waa beentii dowladdaba socday badda waa nooc dhifta kamid a nin weynoo nin weyne daba socdo una wuxuu leeyahay inay tahay wuxuu sheegaba waa beentii ama waxba kama jiraan ama umu jamiil waxay sameynaysay arwa bintu xarb gabadhii la odhan jiray waa gabadhii abilahab iyaduna waa tii heesay see lahayd mudamamuna abayna wadiinahu qalayna waamra waacasayna waan caynkaasi oo kale ahaa oo culamadu xadiidku wax ka yidhahda waxba ka ururaya marka la eega sanadada badan ee kusoo aroortay waxay tilmaamaysay yani waa muzalman bay lahayd waa mid la ceebeeyey mid la heereeyey dhaafeeyo aanu diidnay diintiisana waanu nacnay arrinkiisana waa caasinay saas bay ku dhawaaqaysay bale iyadoo waxaa la socota waa tii abibakar u imanaysay lahayd abibakarow ee saaxiibkaa miyuu nasoo cahay adhaja yani magabacayu saaxiibkaa noo soo tiriyey bay lahay qur-aanka ay doonaysaa inay gabad ka dhigto gabad yada abilah abinkii soo degay ayay diidantay inuu qur-aan yahay way rabtaa inay tidhahdo gabay hija iyo gabay caayiya inuu nabigu usoo tiriyo kale abibakarna wuxuu lahaa maya waanatuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidki saxiixu lbukhaari ku yaalay alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allahu cani shatma quraysha walacnihim yashtamuuna muzamama wayalcanuuna muzamama waana muxamadun buu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam meedan arkeen buu lahaa nabigu sida ilaahay uu ii dhaafiyey caydi iyo nacnashii quraysheed waxay intaa caayaan buu yidhi muzamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan aniguna maxamed baan ahay muzamam mayhi kula caayeeye ama kula haydaafeeyey mahiye kula mahadiyey baan ahay oo maxamed baan ahay ilaahi subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaarsiiyey matalan nabiga calayhi salaatu wasalaam